ar uga horaysa wuxuu leeyahay waan ka baxay damujadiid waxaan ku biiray daljir dlji habgdiiskale ga rdjir ayaan ku biirnay cabdiramaan cabdishakuur baan rabnaa inaan geyno halka loo yaqaano galmudug buu leyahay sida dlji ay rabt xasan sheekh maxamuud buugiisa waxaa ku dhigan marka mahad salaad uu wax laayo in galmudug uu geysto axmed cabdi kaariy qoor qoor ninka saleeban ee reer muuse inuu ku beddashow rabaa oo meeshaasi geysto ninka la yidhaahdo mahad salaad sidaasaa u degsan xassan sheekh maxamuud laakiin meeshaan afgembi kalaaba socdaba intana waxaa weeye qorshe waxaa la dheelayaa in la geeyo galmudug cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ay geystaan nimanka daljir hadda ninka la leeyahay absher bukhaari oo mulkilayaasha dowladda saleeban u dhashay abakar inuu aan rajaynayo hotel baradise ayuu kiraystay oo jasiiro ku yaal hotel paradise oo xeebta ku dhegan ayuu kiraystay muxuu u kiraystay cambaine olready wuxuu taagan yahay xasan sheekh maxamuud labo sano ma gaarayo macnihii dhaxal sugaan ahay war maxaa saas u leedahay marka la yidhi wxuu leeyahay xasan kaliin buu gelayaa booskiisa anaa bedeli haddaan nahay dal jir annagaa qabsanayna dalka haddii xataa manihi qaliinka aanu ku dhimanin oo burada uusan u dhimanin xassan baarlamankaaba ridaya labo sana ma gaaraayo saasu kiyaara uleeyahay absheer bukhaari maba qarsanaayaba marka manihii hoteelka uu ku kaambayn garayn lahaa rdht haduu jiro wuu jiraa ma jiraidinka dinka raba meeshaan marka cagaha ayaa laska garaaca fii oo cabdalla sacad a oo daljir ka mid ah baydhabo inuu tagay hada ka hor igiis isagoo a uyii lafta gareeno xasana ma dhamaysanayo haduu dhamaystana shuraak aan noqono dowlad aan wada dhisano anaga madaxweynean rabna hadaannaha dljir haduu dhamaystana anagaa rabna eniyo aa wax wada qabsano hadda ka hor waan idiin sheegnay li aanidinkugu seegnay waxaan idin sheegayn war culus waay war ciyaar maha marka hadda cabshrbukari wuxuu la taagan yahay madaxweynaha soomaaliya aniga waaye xasan sheekh maxamuud mani laba sano ma gaarayo ama aliin hagalo ha ku dhinto ama baarlamanka ha rido qorshihiisi orta ma arks habrgdi waay isugu tagtay daljir mahad salaad marka wuxuu isticmaalaya laba kaar مر وحو ان حسن شيخ ارغا او مر نو دنيو ان نغه معني دلجرا جرا ميشان حسن ميشا وا لغا توري و خربت وا نينكا سارتا سارن سلطان علوي نينكا هوس جوغا ادون كي سووي حسن شيخ محمود ان ماشان لغا توران توراينا و خا دليل كو ليا تصالح حلي تياتر ايو كا قودبدينا اي وحقبت كحكومة وحقبت اللي مؤقع ilaa iyo soobe in dad lagu laayay hotelkii mursade xayaad in dad lagu baabiyey in ma arkase man gargaarkii la dhacay abt abaaran gurmananaoolii la cunay in hawaadle la laayey ciidamada in la laayey janay cabdale hilowlagaab wi dhaay di wada og abeada hoose baaba ka dhacay iyo ma arkayse in hotel ross dad lagu baabi waxaan ahayn may qabteen maxaa kaleto ay abteen saraaiiina laayaan aranaroole inay dilaan وحكلا ما يقبطين حي قبط حكومة دان مركا معنيه حسن شيخ محمود حالي مركو قط بدين مركي وسيرة اي بدين رئيس الوساري واركو قد بدين كل مركي وضا قد بدين كدبا قد بدين لو مركي قد بدو دان ما يستين هول كو بحي موقتاي حسن قد بدو مركو قبصة دي ويكا كلا دوريرين ماشي مدح وينما جوغ مكرامي اوهايان في ريا في ريا عجلده kuraastawaa faaruq isagaa dhahay khudbadaydu waa kuurdaysaan laakin waa ku dheeraanaya waa oga waa laga kala tegay wuxuu sheegaya inaysan macno lahayn inuusan meesha madaxweyne ka ahayn clear to erbd qof walba u caddaha mara walaya horta man sidaasa lasumardabaynaya muqdishow xalay ma ahan habeen hore waxaa kasoo degay boqol cabdi bile oo dhanka masar ka soo galay boqolkaasi cabdibile dekedda muqdishow ayaa laga soo dejiyey waxaa lasoo degay nimankan hadda xukunka haysta damujidiid ku sheeg ama daljir ku sheeg ayaa la soo degay baabuurtaasi lamber afar ayaa lasoo marsiiyey baabuurta tiradooda guud tirada la keenayo waa laba boqol oo cabdibile laakiin hadda boqol baa la soo dejiyey xalay maan habeen hore markuu mugdiga badan yahay ayaa lasoo dejiyey gawaadhidaasi lomber afar baa lasoo marsiiyey waxaa la geliyey eraboortka cagti garaash la yidhaahdo garaashmanka xaaji dool ma jiraa meel la yidhaahdo xaaji dool baa la geliyey aaggaasi waxaa dadka loogu sheekeeyey waa baabuur ganacsato keensatay laakiin waxaasi waa wax kama jiraan waay gawaadhidaasi waxaa la saari rabaa hub dhashikayaal sekau iyo waxaa la saari rabaa shilka yaal dhuun shilke ayaa la rabaa in la saaro waxaana macnehi la rabaa in duulaan lagula qaado stateka maryland ilaa iyo labo boqol oo gaari waay boqol baa hadda la soo dejiyey boqolka kalena waxay soo degayaan habeenno aan dheerayn kadibna garaashyadaasi ayaa lagu saari doonaa qoryaha ciidamadoodana isla shabaabka habargedirta gafuurka duuban ayuunbaa ma arkayse laga dhigi doonaa tuuuto loo xiray hadhowdii howlgallada waan idinla qabanaynaa inta la yiraahdo staite kaasaa sidaas lagula duulayaa marka iyo baraawe afgooye iyo walloweyn halka loo dhaarsan yahay ko waa meeshaasi shabeellada hoose ciidamadii lagu qabsan lahaa iyo baabuurtii waayo nimankaan niman dowladnimo u socdo ma ahane nimankan waa niman isla sidii caydiid salbalaar gobolladan webiyada markuu ku duulayey intuu shan kun oo technica a soo kaxaystay dawlad baan ahayna dhahayay laamiyada ilmaha sakiirada ku kufsanayey dadka ku dhacaaya hooyada caanaha soo iibsatay hooyada balka wada hooyada xaabada wada macnihi dhacaayey oo kufsanayay sidii waayo waxba kama duwana marka waa tabtii iyo ka daran waayo marka walaalayaal sirtaasi ma oga dadka idaacadahana ma baahinin laakiin habeen hore baabuurtaasi waxaa loo keensaday dadka la leeyahay digil iyo mirifle iyo inta la degan dhulkooda in lagu qabsadaa la rabaa waa waxa weeye mar way baasha maar bay joogtaa marka ninkii seexday siciisi dibi buu dhalay sida laascaanood loogu soo duulay ayaana statekan maryland loogu duulay oo loo saaran yahay ama digil iyo mirifluhu iyo inta la degan gacmaha iska qabsadaano ama ma arkayse macnihii dawladaad jirta intay dhahaan way beeso jecel yihiine laba shilin intoo la soo siiyo walaalkaa soo dil hala yidhaahdo kadibtan ku dhacdaa waan is waraysan doonaa annagu digayaal bana maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa weeye wuxuu celcelinayaa taageerayaashiisi ilaa iyo boqol iyo konton xildhibaan ayaa waxay u farabaxsanayaan in dowladdan la rido dowladdan xasan sheekh maxamuud dowladda ugu fudud ee la ridi karo way sida xaqiiqada ah laakiin nimanka farabaxsanaya waxaa ka mid ah sheekh shariif sheekh axmed waxaa ka mid a xasan cali khayre oo u dhashay mursada iyo abgaal waxaa ka mid ah ma arkaysa macnihii dad badan oo soomaalida kale ah oo xildhibaanada ku jira digle iyo mirla ku jira adiga taageerayaashii nabad iyo nolol oo dhan farmanfarmaajo wuu celcelinayaa wuxuu leeyahay ninkaan ha ridina hadda ugu yaraan adiga hal sano iyo bar ama labo sano ha dhamayste manihii hadda ha ku fududaadina farmaajo a celcelinay farmaajo iyagu waay leeyihin ni ninkaan hadda aan ridno ad ma arksman shaagagiisii kor aan aadino meesha aan ka saarno maya usuga farmaajohaad ma arkas odayany wuuleeyahay suga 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 danta uu kaleeyahay anagu ma naaano marka walaala yaal arintu way culus tahay dilalkana waa sidaan idin sheegaynay waxaa weye meesha waa la isbaabi'inayaa oo qof walba oo macnihii dawladdan beri ka saadanba la isdhihi karo aqoon uu leeyahay ama uu ka hor imaan karaa amaama waa aftahan ama toosh uu ifin karaa isdhihi karaa waxa weye waa la dilayaa waa kuu sheegay gara firi inta wax garatay dil inta wax la garatay dil garashada laftirkeeda dil sidaasay xukun ka doontay xukunka saasay ku doontay maadaama macnihii reer laasacaanood maxaabiista si fiican bay ula macaamilaan baraha bulshada ay gashay maxaabiistii maamulka somalilan laga qabsaday somalilan iyaguna waxay soo bandhigeen hadda maamulka musabixi maxaabiist waxay soo bandhigeen oo reer laasacaanood ah oo togdheer ku xidhan oo dhahaya annagu gurigeenni labaad baan imaanay wax dhiba ma qabno si wanaagsan baa naloola macaamilay dadka robagandada meelaha wareejinaya anagu dad walaalaynu nahay dhahayay soo bandhigeen tallaabo fiican way ha macnii dadku waa walaalo haddii maarkayse la qabto labada dhinacba si wanaagsan in maxaabiista loola macaamilo wax aad u wanaagsan way tallaabadaasi somalilan ay samaysay waanu hambalyananaa sidaas